waxa maanta magaalada Garoow soo gaaray musharrax madaxweyne Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. Musharraxa ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoow ee caasimadda Puntland. General Maxamed Abshir Hamaan musharraxa ayaa waxa soo dhaweeyay dadweynaha qaybihiisa kala duwan. Soo dhaweyn kadib musharraxa ayaa u soo kicitimay gudaha magaalada Garoow. Markii uu musharraxu soo gaaray fagaaraha weyn ee Garoow caanka ku tahay ee barxadda, ayaa musharrax madaxweyne 2019 Aadan Maxamed Ciise Gaadaale waxa uu halkaasi kula hadlay boqolaal dadweynaha oo u diyaarsanaa soo dhaweynta musharraxa. Musharraxa ayaana hadalladiisa waxa uu ku cabiray suugaan iyo dhalinyarada iyo wiilasha safan iyo maarkaysa culimaadiinka iyo baacmushtariga iyo saxaafadda. Waxaan kaliya ku cabirayaa inaan idhaahdo aad iyo aad baan idinku shukriyayaa Ilaahayna idinka abaalmariyo. Erayada aniga dhegaysta reer Puntland si fiican iga dhegaysta. Puntland barwaaqa kinkiman baadin iyo oogo beledka iyo baadiyaha iyo baraha hoostooda macdanta iyo batroolka iyo dhirti iyo beero iyo xoolo dadkeedana ka wada baahan yahay ooy booyayaan ubadku. Ninkii barwaaqayn lahaa baan ahaye sawdka igu biirsh. Aadan Maxamed Ciise Gaadaale ayaa markii uu gaaray hoyga uu ka degan yahay Garoow qabtay shir jiraayid oo uu kaga hadlay qorshihiisa musharaxnimo ee 2019 haddii loo doorto xilka madaxweynaha Puntland. Musharaxa ayaa sheegay in uu doonayo haddii loo doorto xilka madaxweynaha Puntland inuu wax ka qabto wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland, dhisidda ciidan xoog leh oo ay leedahay Puntland, nabad kula noolaanshaha maamulada xuduudaha la leh Puntland iyo arrimo kale. Marka koobaad waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga oo Aadan Maxamed Ciise oo ah nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo haddana reer Puntland ah inaan saacadan laga bilaabo dadka aan rabo inaan gaarsiiyo officially inaan u baratamayo una sharaxnahay madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Puntland ee sanadka 2019. Waxaan kaloo rabaa inaan xiriir aad iyo aad u wanaagsan dhex mariyo midnimada qayb ka ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland goboladeeda oo dhan, tuulooyinkeeda, degmooyinkeeda, odayaasheeda, ikhyaarteeda kulli inaan wanaag ka dhexaysiiyo. Waxaan kaloo ka dhexaysiinayaa dadka Soomaaliyeed oo xuduudda Puntland la leh oo dhan inaan nabadooda iyo walaaltinimadooda iyo wada shaqayntooda ka shaqeeyo. Waxaan u sii gudbaynaa dowladda federaalka oo Soomaaliya koofiyadeedii ah inaan si fiican u wada shaqayno oo si fiican wax u wada qabsanno oo aanan noqon dad iska soo horjeeda ee aan noqono dad isla wada shaqaynaya hal danana wada leh. Dantaasina ay tahay ummadda Soomaaliyeed sidii loo horumarin lahaa. Waxaa number one ii ah amniga dalka. Amnigana waad garanaysaan amnigu tiirarka uu ku taagan yahay waa ciidanka. Levelkaas ciidankaasi ha noqdo daraawiish ku magacow, boliis ku magacow, security ku magacow, ciidan xabsi ku magacow, war ururiyaal ku magacow, waxaa rabti ku magacow, innagoo dhan baana ciidana kulligeen ciidanku inuu noqdo yacni dadka runtii ummadda Soomaaliyeed hoggaaminaya oo ilaalinaya karaamadii ay lahaayeen in loo soo celiyo. Karaamadaas oo ay number one u tahay iyaga noloshooda in la ballan qaado. Nin naftiisii ballan qaaday oo yiri naftaydaan bixinaya, intaa kadib maxaad uga baahan tahay inaad ka weydiisid? Waxaa u baahan tahay naftiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo karaamadiisa iyo waalidkiisa inaad kafaalo qaaday adiguna. Maxaa yeelay adigu ku kafaalo qaadaya nabadaada? Arrintaa waa ka shaqaynaya. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoow.